madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shaaciyay in si rasmi ah u furmay wadahadalada Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland iyo Jabuuti ay marti gelinayso. Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in dib u bilaabashada wadahadalada Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland ay tusaale fiican u yihiin gobolka Afrika. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in wadahadalada ay tusaale fiican u yihiin si wadida go'aannada hoggaamiyeyaasha gobolka si loo xaliyo khilaafaadka iyadoo loo marayo wadahadal. Dib u bilaabashada wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland waa tusaale fiican oo ka turjumaya si wadida go'aanka hoggaamiyeyaasha gobolka si loo xaliyo khilaafaadka iyadoo loo marayo wadahadal, ayuu yiri madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wadahadalada ka dhacay dalka Jabuuti ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda Mareykanka iyo midowga Yurub, waxaana la qorsheynayaa inuu xoojino noqdo mashruuc horboodiya Abiy Ahmed ee ah isdhexgalka geeska Afrika. Bihii Februari ee sanadkan ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed xafiiskiisa ku kulansiyay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Muuse Bihi Cabdi, kaasoo ah kulankii horeeyay ee foolka foola ay yeesheen labada mas'uul. Hase yeeshee, waxaa suuragali waayay qorshe awooday Abiy Ahmed oo ahaa in isaga iyo madaxweyne Farmaajo wadasada inay ka degaan magaalada Hargeysa. Si kastaba ahaatee, dadka oo daraasa arrimaha siyaasadda geeska Afrika ayaa aaminsan kulankan inuu ku soo aadiyo xilli xasaasi ah oo dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo kale sidoo kale Soomaaliya ay wajahayaan xaalad siyaasadeed oo adag. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Talxa, Telefishinka Madaxa Banaan, Star TV.